Mazungumzo wa wada sheekaysi. Unaelekea wapi? Hagee u socotaa? Ama unaenda wapi waad dhihi kartaa. Unaelekea wapi? Hagee u socotaa? Saahi usiku, waqtigan habeenimada ah hageed u socotaa. Unaelekea wapi? Halkeed u socotaa? Saahi usiku, waqtigan habeenimada ah hageed u socotaa. Ninaelekea, waxaan u socdaa nyumbani, guriga ayaan u socdaa ama xaafadda ayaan u socdaa. Ninaelekea nyumbani, xaafadda ayaan u socdaa ama guriga ayaan u socdaa. Ni sawa, waa okay, lakini balse usizurure, ha wareegin. Qof markaad dhihi ratid ha wareegin, Kiswahili maxaa lagu dhahaa? Usizurure, ha wareegin. Usizurure, ha wareegin masaambaya, waqtiyada xunxun ya usiku oo habeenka ah. Like waqti xun habeenka ha socon ayaa laga wadaa. Masaambaya means waqti xun ya usiku oo habeenka ah. Kwa sababu maxaa yeelay kuna waxaa jiro maandamano, waxaa jiro mudaharaad ayaa jiro siku hizi maalimahan. Kwa hivyo sidaa darteed kuwa na waangalifu, taxadar waa inaad lahaataa ama kuwa na makini waad dhihi kartaa. Kuwa na makini. Ni sawa ayaa la dhahay okay, lakini balse usizurure, ha wareegin masaambaya, xiliyada xunxun ya usiku oo habeenka. Kwa sababu sababtoo ah ama maxaa yeelay kuna waxaa jiro maandamano, waxaa jiro mudaharaad ayaa jiro siku hizi maalimahani. Kwa hivyo sidaa darteed kuwa na waangalifu. Kuwa na uangalifu. Kuwa na waangalifu waxaa loola jeedaa taxadar lahaw. Asante sana, aadaad ugu mahadsan tahay kwa ushauri wako, taladaada. Asante sana, aadaad ugu mahadsan tahay kwa ushauri wako, taladaada. Ama taladaad aniga isiisa aadaad ugu mahadsan tahay waa. Ushauri waa talo. Karibu kaka, soo dhawow walaal. Guys, let's come back again.